هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن waxaan u baahanahay marka inaynu masaajidkeena dhisno si weynayno aan foog ka dhigno ee shirkaduhu sida ino sheegeen waxa weeyaan hadii laba dabaq laga dhigo waxa ku baxay baa la yiri 407 hadii dabaq hoose aanu dhisnana 270 kun oo dollar baa ku baxaya marka waxa weeye waxa loo baahan yahay marka qof waliba awoodiisa inuu kaga qayb qaato khayrka aynu isqorro inamadii weynoo inoo joogan qalimada hayay aniga horta waxaan ku yaboohayaa $1000 hadii la haydaado aan marka u kala harimayno qofkii waxa weeyaan hal jaajuura ku soo darsada ki jiinga 10 jiingadood ku soo darsada ki ma garanaysa waxa weeyaan sibirki ku soo darsanaya hadii laba ku reey mid walba khayr ku u furan yahay qofkii ma garanaysa aan guubaabo dadka uu soo guubaamiyo kaga qayb qaata xataa khayrka uu leeyahay qof kasta oo muslim ah oo codkayaga maqlaya ama khudbadii dhageystay ha dheeraado ama ha dhawaadee in wax Allaah iyo wixii ugu tabaruci karaya masaajidkan ugu tabaruco kaas oo la doonayo in uu noqdo masaajid ka ballaaran intuu yahay ka aqoon badan intuu yahay ka qurux badan intuu yahay ka qaad badan intuu yahay wama tuqaddimu li anfusikum wixii aad naftiina u qadintaan ilaahayna تجدوه عند الله إلهي أكتسى يا كهل إنسان وأنا صدقة جارية ويان هاوطي ملاعاننا نفتا ذا كقاط أو نفتا ذا أقاط هل أنا أكسونا دو مساجد كوحا آد قشتي وحا أي كم من تهي وحيا بها وقف كاه إيه هدي إلهي وكو أبصده أي كاد دبا إيمان إيسو ددك مسلمين تا ميلك ستوي جوغان وحانقوم باقينا inay ka qayb qaataan dib u dhiska masaajidka Wadi al-Khayr runtii masaajidku wuxuu ku yaalaa xaafad aad u camiran oo dad badan ay degan yihiin waxa dhacday masaajidku in dayac badan baa ku yimid oo waa wada arkaysaan dayaca masaajidka ku yimi marka wuxuu u baahday in dib u dhis lagu sameeyo marka dib u dhiska in xaafadu ka qayb qaadato dadka muslimiinta ay ka wada qayb ka qaataan meel ka soo joogan intii maanta halkan naga maqleysa ee muslimiina waxaanu ka codsanaynaa inay soo ajiibaan oo ay nala dhisaan masaajidka Wadi Khayr dadku wuxuu leeyahay gruubo wuxuu leeyahay xidhiidho maanta dunida waa la wada joogaa ciddii xidhiidh samayn karta inaad xidhiidh noo samayso ciddii cid la hadlaysa inaad la hadasho ciddii iyadu isa soo xilqaamaysa inaad isa soo xilqaabto marka halka waxaanu si muslimnima oo muuminnima oo walaalnima oo dhisid masaajida idinka codsanaynaa cid kastoona maqlaysa oo codkayagaasi soo gaadho ama aragayagaasi soo gaadho inay nala dhisaan masaajidka dadka muxsiniinta ah ama muslimiinta ah meel kastay joogaan baaqaan u dirinaa waxa weeye inay nagala qayb qaataan dib u dhiska masjidka Wadi al-Khayr oo runtii aad arkaysaan oo dayac badani ka muuqdo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo wixii dadka qayb qaateen ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda dhaafo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa inuu ka aqbalo sadaqada uu waalidkiisa u bixiyey ama caruurtiisa u bixiyey ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo qof kastoo niyadda ku haya oo rajaynaya inuu ka qayb qaatana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo dhiibo inta maanta ka qayb qaadatay iyo intii hore uga qayb qaadatayna ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha ugu bedelo waxa laga yaabaa inuu maaragtay qofku isiraado oo talo qofkii masaajidka dhisay la waatin masaajidkii la duminayay muxuu noqonayaa masaajidkii hore nabigeenu wuxuu inoo sheegay sallallahu calayhi wasallam qofka sadaqad la baxa haba yaraatabe oo min kasbin tayib kasbi xalaala ka ahaatay in ilaahay subxaanahu wa tacaala u kobciyo ilaa iyo ay buurta Uxud ka leeganayso een masaajidkan runtii wuu inaga badnaa 2006 markii la dhisay baahi baa keenaysa marka in maxaan ku raadahay la weyneeyo
deweynayntina suura gali mayso ilaa iyo in kii hore la dumiyo mooyaane. Laakiin waa qofkii hore ee haddii laba ku roray asalka masaajidka lahaa wax kaga nusqaamaya ma jiraan, wax allaaliya wax kaga nusqaamaya ma jiraan.